بسم الله السلام الله عليكم أردد قيمو إقايا لهو هوري هرنا ولي بهان قادنة أشار كلاباتن إشانات أو يونيت كوهوات كداما داي بوغ براكتيس أن بروغرس حتن ولي بقاداني هو بإلهي إر يونيت كلامات أشار كلاباتن إلي هات كاسو عيوان شيء سيئي The Best Art Critics لكن في رقاري مركي يونيت لداماي سيدي عادة دي أت امتحان لسكا قاده لكن أني إسن هاتمي صرف دينان لكن هودا إسكالا سوءنان امتحانك مالنك أذا كينك لو إنجريسك كين دي كو كو قادو هو أنا لكن كيل روغ فضي امتحانك كو قادو فضي مركاز كو بعد ديشة يا يونيت كلمات ان قدو بفاني مروال بنا ولي برنامج كون حسين قد بيهي بعد ما لمين تنبدي والبرشو ده جيل ولي بنا إتشي إسن كدهيغا سانا مالن أذن إنجريس أو أسا si ikhlas leh hasiin ka deersiyo book and practice and progress asharadis oo ka turjuman ama ka sharaxan afka soomaaliga lamaadis lahjadood an ku weyn may imhaaga hobisan banting inta isan helang meel walbisan adduunyada ka roogtan shanta qaaradood lan kasto danayo book wali baan ay hani kala hariiri kore isugu sharaxan oo cd ka jara email ka ciwaan shay ay adam jeeting I'm a space increase at hotmail.com. The best art critics. I am an art student and I paint a lot of pictures. Many people pretend that they understand modern art. They always tell you what a picture is about. Of course, many pictures are not about anything. They are just pretty patterns. We like them in the same way that we like pretty curtain material. I think that young children often appreciate modern pictures better than other anyone else. They notice more. My sister is only 7, but she always tells me whether my pictures are good or not. She came into my room yesterday. What are you doing? She asked. I am hanging this picture on the wall. I answered. It's a new one. Do you like it? She looked at it critically for a moment. It's all right, she said, but isn't it upside down? I looked at it again. She was right. It was. Arday, asharkun wali bakadisinya. Sharaga linkasaw. أما ولا لينك سو non-continuous verbs نحوغ اللي أرو non-continuous verbs فعلة لينك دراكورن ing يا إد هوغ انسارو هاي أشاركن أو دادك قارنا أما نحوغ إد انك سايان نقرايان نحوغ اللي أرو model verbs The best art ma sabarka ama ma sabarowka anka fayle critics oo hatana dhaleeceyowshay macnihii dhaleeceynta ama walka sheegowka ma sabarka anka faylo art eed anka saasan hobsado leendhig artist ya soomaalida eed an goradaas oo darbiya walka ma sabaro lanko artist ee haninka weer darbig walninka sabaro ama nulninka oo markii la leeyay The best art, the best walibo anka failu, best walibo kakoitay, comparism adjective ah, scale adjective grada bala walibo kakoitay, nahuoga linkas aw, ama asalka infinitive ka linkas aw good, walibo hamartay better, has gadidi, best ya koit. The best art, walibo ham masabarawka anka faila criticis walka shayagaw shayu, ama dalayayaw shay. Markang hobilis kakobada hadalka jumlidu walibo nagaday, dalayayayinta. ما صبرك أنك فايل I أنا أم وليبا أها an art student أنا وليبا أها أردي والما صبروا أها ويري لنكن أم بونيتو هوبو أن أفك معنيه أصلك أن سي ويدين وليبا I am an art student I أنا أم وليبا أها an art student وليبا أها دوكسيلو أما كتابلو أو والما صبروا أها and I and paint waliba masabaray
paint waliba la eray rinjiyaayay oo kale eray. And I and a paint waliba rinjiyaayay a lot of walbadan oo badan pictures ma sabar badan iyo macnihii rinjiyaayay. Macnaasha ma ihi ma sabar badan ama ma sabareo ani galanta kama sabare. Ma sabar koona galanta la kama sabare koona waliba aha derbiga la kama sabare. Markankan waliba kii galanta la kasoo biyaayo kii kamerada meh. I and I am waliba aha an art student arday walma sabaro aha and I paint waliba ma sabaray a lot of pictures ma sabaro badan iyo sabare many people dad badan pretend waliba isku dhidhikaayana ama isku weydiyaayana that in they understand iyo fahmayaan modern art ma sabarka casriga ee intii iyo fahmayaan iyo isku weelayaan ama iska dhidhikaayaan they iyogas dadkaasiyow always markasta tell you waliba adakii sheegayana what wali a picture masabar is about kasaabsan wali masabar kasaabsan yab ya adakii sheekoyaan iyagoo isku weelow dadkaasiyow in masabarka casriga ah fahmaayaan warkasaas keen galoy waliba leeyaa many people dad badan pretend waliba isku weelayana that in they understand your fahmayan modern art ma sabarka casriga ah intii oo fahmayan ya isku weela they iyo always markasta dadkaasayo tell you wali baad ka sheegayna what wali a picture is wali ma sabar ay ya adakin sheegay ama wali wali ma sabar wali ka saabsan yakin sheegay of course dabcan of course dabcan ama haatoyba of course dabcan many pictures ma sabar badan are not meh about macni haano kasaabsan anything wal macni haano wal kasaabsan meh walba ma kasaabsan walba meh dabcan ama isla goranen many pictures ma sabar badan are not about anything walba ma kasaabsan wal iyo ing male they ma sabareeda say oo badan are just pretty are just hata waliba ayin iyo they ma sabareeda sayo are waliba ayin just hata pretty botanist ma sabareedo isku suurud badan leeyo botanist waliba leeray ma sabareeba leeray iyona pretty waliba leeray suurudda leeray ha aragnay taa waa pretty iyo beauty iyo handsome iyo rag suuradis iyo han raabta suuradiya iyo sheeya suuradiyo iyo kulli intii una cashare intii una ka dhax jarnay ka aragnay maleeyay they ma sabarada say are just pretty buttons macni haano eed in suurado isugu laakin walba ma ah ujeedadu ma eet ma sabarka sidis ba wali balin baahanya anti us ujeedda ka hadala wali ba aragaase lan ma sabar dab doran xam ma sawaraw hatana ma sabar shay siyaasad ii ujeed link la jeedo ed link heesayo ii wali ba aragaase ma sabar suuradaysan laakin ula jeedo in lahayn ta shay ula jeedo in lahayn heesa ma wal dadaw ah waana tan reega iyo lata macnihi dabil bilaan ka ronta lata reegayta mic dabil bilaan iyo ka faylata ah dabilna waatan reegayta ama abwaaniinta reegayta mic iyo lata dabil bilaameed ma dhamaada soo wal dhiibti lay in white toy ma deegni wali balaleya markan oo casharkan usleeya many pictures ma sabar badan are not about anything walba ma kasaabsan they ma sabarada say are just pretty buttons hata hano iska susuurudaysan lay we un like jailna them ma sabarada say u jailna in the same way wali ba an jailna isla sidi same may isla to ew wayna wa jidkiyu markun jid intii un erafani isla sidiye erana ama isla habki wal suurudoya hadalka wali balana we un like jailna them ma sawirada sayo oo walba ka fadhiina laakin isku soo suuradoysan jeelna the same way isla sidii
that we like un angelna pretty carton material معناه alabta daha من كسدي un angelna angelna معناه carton wali balaray material qalabka idilling isticmaalaw hol fadawna qolqol mayka qolqol ere qolqoleedum oo shubakadi ilbaabe la suroon wal record carton material wali idilka isticmaalaw oo qalab eh no wal record carton material qalab معني الداه يلاير قلبك غود لير غرغ امباه هاسك دوب مركن ملي فداس اندكو قلقل ده على معني ما عند سيدي فداس اندكو لكن ولي بليا وي لايك اون جيلنا يلي ذم ما صبر هذا سيو او سوردويسن جيلنا ان ذا سيم واي اسل هبكي اما اسل سيدي ذات وي لايك اون ان جيلنا بريتي كارتن ماتيريال علابت ادلك استعمالو oo minka baahan sida un injeelna injeelna I think an wali baka aalay ama wali taawiyay wali ba umalayay antaba af maayu I think an wali ba taawiyay that inni young children awlaadda yar yar oven badana abarshiyayd iyo qiimo yaayan modern pictures masabare asriga anti iyo qiimo yaayan iya anna taawiyayri lankan I think an wali ba umalayay waliba ka aalay waliba daniyay waliba taawiyay that inni young children awlaadda yar yar oven badana appreciate iyo qiimo yaayan modern pictures masabare casriga eh masabareedasay oo casriga eh better than ka fail anyone ku cast else oo kala ku cast kiishay kala ku failo markan ku kasta ki shay kal ka fayla wali ba taawiyay intii awlaad yar yar iyo eed macnahe an danayaan ama qiimo an walaayaan they awlaad notice ma ay araykum mado ogaysiisu mado wargeliyow mado digow af mic in dig ogaysi wargeli antab wal ere laakiin hata wali ba ka macnaayane they iyo notice أولاد كمشغولين مور أم بدن إذا كمشغولين أولاد ما صبره كوكاست كان كلا في ريس ديو أن لين إذا معني كمشغولين My sister ولا لي is only ولي با إيا إتا 7 تضبا ميلي اللي جيد تضبا جر ليو My sister ولا لي is ولي با only شليدي 7 تضبو سورو دوين هذلك ولي با لأنا جملة ده walaalay iyo todoba jirleyu but lacking she is always markasta iyo todoba jirata tells me waliba in sheegase whether hadi my picture is masabareeday are good iyo failing or not bonito in iyo am fail hayna iyo ana in sheegas walaalay she is came koiti into waliba dakoitay waliba hagalayo my room qolkay hagali yesterday shalay What are you doing? May subiyo hayt, she asked, iyo warsata iye. I answer, I am an in, hanging waliba suruhaye. I an, am hanging waliba suruhaye. This picture masabarkun on the wall, derbiga suruhaye. Hang waliba lang isti'malay takabanki ii. Waliba ma'anihi ama darka la suruh ii golqolki ii walaga saling isti'malay. Wali fahma ya tawiye. I am hanging an waliba suruhaye. This picture masabarkun on the wall derbiga iyo masabarkun suruhay I answered iyo aanayna ka jawaab yeeri ilaa su'aala iyo warsatay hadalkii rojine dareere waliba erey erey it's a new one it masabarkaas is waliba ayaa a new one ko usubungu do you other like it jela saasa warsaday she iyo looked fiiridi at it masabarkii wali baan fiiriday critically si dhaleecalle iyo aan fiiriday ama si walka sheegowle madi sheyka wala ka sheega la fadaw qofkii hindhooje ka saas fiiriyow sheyka she looked at wali baan fiiriday it masabarkaasi critically si dhaleecalle iyo aan fiiriday for a moment ha goobto wa fiiriday si dhaleecalle aan fiiriday ama si walka sheegowle It is all right. It masabarka is all right. Failure yatari, she said.
It is masabarka all right. Tossing you see, I'm a failure, she said yesterday. But lakin, isn't it? My, maha. Upside down. Ko futa gadisin. Madaba gadisin as the derbiga usu insuru nye. Oliver, I looked at Firiari. It masabarka again, madokara Firi. She, iya walalay, was right. Sahana iteri. It masabarka was. Hai, sidi ya shakti. Madokala kanagane. The best art critic is dhaleecayowka masabare inka fayle masabarka inka fayle. I am an art student ana kitablow ama arday ama duksilow oo masabarle ee wa ahewaeri and I paint ana walibana masabarey a lot of pictures masabare badan iyo ma masabare waeri many people dad badan pretend waliba isku weelayana that they understand intii oo fahmayaan modern art masabarka casriga ah. They always yo markasta tell you waliba kin sheegayana what a picture is about wali masabar ay of course dabcan many pictures masabar badan are not about anything wal iyo aynba male they are just pretty buttons hana iska suurdaysu hata hana sayo we like on jeelna them masabar jeelna in the same way isla sidi that we like on angelna pretty curtain material alaabta idda sida un anjeelna qolqolay iyo wali limid ah iyo anjeelna I think an waliba ka aalay that younger children intii awlaada yaryar oven badana appreciate iyo qiimoyaayan modern pictures masabare fayla better than oka fayla anyone else kubo kiishay kala they notice more awlaada masabare eedan ka mashquulayan ee irlankan my sister walaalay is only 7 todoba jarlay But lakin, she always iyo markasta tells me waliba in sheegase whether my pictures haddii masabareeday are good iyo failing or not and bonito haddii in failing. She came into my room qolkeya koyti ama hagali yesterday shalay. What are you doing may subiyo hayt she asked iyo warsati. I am hanging an waliba suruhaya this picture masabarkunga on the wall derbiga suruhaya I answered iyan ka jubabi. It's a new one masabar usubungu do you like it ada jayla? She looked at it masabarki waliba anfiriday critically si dhaleecale for a moment goobto. It's right, it's all right. Failay, she said yateri. But lakin, isn't it upside down? Maiko daba gadisang maaha. I looked at again anna maddokale masabarki firiyari. She was right. Sahanait it was. Sida masabarka hai. Markang nan continuous vabis ka aragadong nanti unaka jarna. Balse lakin, comprehension braces yana nabaro hai. Inti su'aalo gaasay ka jawaabno ninka baanya su'aalo isin haq an leh laakin illa ay hataba iskaal moysadaan hoo allan diidnab answer ka jawaaba la kaari this question is su'aalo gun ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 70 words todobaatan eray walanka ka badanayn su'aalo gun ka jawaaba la kaari answer ka jawaab this question is su'aalo gun ka jawaab in not more than walanka ka badanayn 70 words todobaatan eray todobaatan eray walanka ka badanayn in ka jawaab hoob la kaari u lajeedada lilijeeda ma et goroto la koofaday afara gasaari korto oo hoosaan dhigi korto laakiin macnihii walku badan malku ogolaado inti ada todobaatan ka koran dhaaftana tirooda malan baahan wal qaadada koran lihidun illi markii ada jawaabta qorto lihidun illi erayada ada tiriyaas lihidun illi wal qaadada kor lihidun todoba wal qaadada kor lihidun siyad wal qaadada kor leading isagaal wal qaadada kor 70 million ka faylayt iyo laakiin 70 iko malko qaadada kor leading illi intii aad ku hoos marto na walan baahan hoob aad ku hoos marto kanagoy adi macnihi wala ko magan buugun iska fadhi buug iska fadhiyo oo macnihi erayol ce harfoche kulli xisaabsan ko that's the writer miya my lanka qoraaga e study baraday art masabaro baraday or dasi study music and bonito musica barade dasi paint us masabaray a lot of pictures masabara badanga masabaray or not miss bon and bonito masabaraw wali balin baahan nya markii aad su'aalun ama su'aalugun ka jawaabas intii aad in iskiirta an eray kale raw ama conjunction kale linka saw wali balata the writer lanka qoraaga e studies wali baraday sababti studies unan araan maat singular simple present tense tense ka eh markii singular us ayi markii ay la kareeba he she it my ballantana hayti statement markii jumlad ay tanti s ama es la ka dara
هدي سؤال يا تنا دو يا داسلينج استعماله هدي هي شي ات اتنا داسلسي سيمبل بريزنت تاني سؤال سوبيوش سؤال سمايشين اي دو يداس ساس بلانتاين ماين ها ميلون هاد رايتر اوف سد هادو بيرسونال برونون سينجولار سبجكت جندر لينك سو سبجكت معنيه جندر لينك سو ماسكلين جندر مركان سيده استرتي اولي بلنا the writer لانك قراغه اما the writer لانك قراغه study is يلنا study يدو واي كدما دس اولي بك بدلان واي تا اي كبعدشن اي اس كدران سبت كويت ميت سبت كويت اولي بتا study مركي اي واي كدمات اري كستو انجليزي مركي اسو واي كدمات اما فعل كستو انجليزي مركي اسو واي كدمات وايت مركي ii macnihi plural la ka dhikaw umbonayto sorry markii white intii la handeerina consonant shibna ka horay intii white la handeerina shibna hoba ka horay ficil hoba ay ama jamac la ka dhikaw white mar walba aya nagadaas hegaasteen ees waliba lana the writer lanka qoraaga studies waliba baraday art masabaro baraday ama wal xariigo baraday and he paints walibana masabaray a lot of pictures masabara badan iyo masabare us jawaabtu waa taa iyadoo ha kooban walibalena the writer studies art hofadaasan article ka dar the writer studies an art and he paints a lot of pictures lambar lama do many people dad badan really macnihi haqiiq ahaan ama dhab ahaan understand fahmayna more than art masabarka casriga ee fahmayna or not bonito ma fahmayan wali balana many people dad badan really sida xaqiiqada ata do not understand ma fahmayan more than art masabarka casriga ee jawaabta oo dhameystiran waatay maddo kale hoob una kanagnon wali balana many people really do not understand modern art lambar sid Do paintings masabarawka always markasta have layer a meaning macnika macni laya ama macnika fadhiye wal mas macni masabarka sidis ba macnika fadhiye or not bonito ma fadhiye wali balana paintings masabarka always markasta have wali balaya meaning macni laye sidi macni li walin sabarow jeedada saaso hofadaas foto saw passport dhofe adoo subsidas macna leen in sawre sidis am walling ma sabare of cartoon samay oo siyaasad aad ka dhaleeca soo leefada subi wali balana paints always painting is always have a meaning lambar afar are they iyo ma sabare walin le jeede sometimes madamado pretty button is hano isku suurdo isna macni aha madamado ma sabare isku suurdo isna or not bonito miska musuurdo isna ma meeli le jeede madamado macna lang ma haw jawaabtu wali buu they masabare are sometimes madamado wali ba ayin pretty button is hano iska soo suurdoysan laakin jeedin li jeedaba leen kasan may leen markan jawaabti oo kooban they are sometimes pretty buttons lambarshan do you are do young children afwan awlaad yar yar appreciate qiimo yaayana modern painting is masabare ama masabarowka asriga eh qiimo yaayana better than hanasay oo ka fail others han kala or not bonito ma qiimo yaayana do they iyo notice more iyo my eedanka mashquulayana or not bonito ma ka mashquulayana not only but iyo la fada jawaabta intii nin iskiir wali balana young children awlaada yar yar not only appreciate my shileediya maqiimo yaayana modern painting is masabara casriga better than others ka fayl ahaan kale shileediya maqiimo yaayana but they notice more laakiin waa bak eedanka mashquulayaan jawaabti oo kooban young children not only appreciate modern painting is better than others but they notice more lamberly when m did the writer's young sister lanka qoraaga ee walaalis yar ma go into his room min shay galli ama qol shay galli did she examine hubiday his new picture masabarshay fail masabarshay usuban hubiday or not bonito hubin
an iyo lafada intii nin iskiri wali balena the writer's young sister lanka qoraaga ee walaalis yar went wali ba galay into his room qolshee galay and she examined wali bana hubiday his new picture ma sabar shee cusuban lambartado had he ushang macnihi suray it ma sabarka upside down si futagadis ee in suray dabadabi in suray or in bonito had he hang it the right way up in bonito sida toosanga in suri did she notice ogaatay this tongue immediately macnihi ma sabarka inti futagadisinya ama dabadaba in surinya isla madiba ogaatay or not in bonito ma ogaan an ilin bahany intin in iskiri wali balana he us had hang wali ba suray it ma sabarka upside down si futa gadiisanga in suri dabadaba in suri and she yen walaalisa ha noticed ogaati this tang may at ma sabarkun ogaati intii su dabadaba in suri nyo immediately isla markiiba si degdeg eh arday wali ba gudubaanay composition walaalinka soo curinta rewrite gadaalan qora la keeri composition ka walka sheeni composition wali ba leeray wali la curi curin may at wali la alifu alif wali ada maskanta ka alifaso subyas dadka heeso dhagan sidaayeen meeraayeen idaado macni heesaha hadhiyaayeen wali balayna heesta si wali ba curiyay abwaan hebel ama wali ba elifay abwaan hebel ama miraso bi wali lamid ah kastena markan wali ba jare xeegay hadal iyo tari xeegayta markan afkan unun geega wali ba asharka qaadane oo xeegayta wali iyo alifti a xeegay hadal sheekii mar walba roog waa xeegay wali ba taray xeegayta mayka wali bataray maddi iyo diin lay tamaas wali bataray bohola bi reebti diin laya hadal bohola bi reebti wala alif ilay goray wala haska dhaladi ma wala alif yu bani aadan alifi oo macnahe hida ay dhaqanka la ka ilaaliyo oo afate la ka ilaaliyo diin laya hadal wulaada markii yar yariin eedan isticmaalayaan wali beereen bohola bi reebti baalambaala shina gali barbaarow may la baarame diin layaha nagati bohola bi reebti baalambaala shina galay barbaarow may la baarame diin laytaasayow waliba la ka furay hobu una geega soomaali xaaladii una ka cabirna beengowdiyow soomaalida geega beenga inta badan inis sheegas diin layaa hadal bohola bii reebtay baalambaala shina galay barbaarow may la baarame bohol bii reebti roob ubaday bohol bii reebti weligaana ma aragna baalambaal shina galay malab iyana ka dhalli weli shay mala aragna baalambaal isuuba baalambaal eh geed jaroob ma eh kastay barbaarow may la baarame waliba la ka furay diin laytaas beeng gowdiyo beeng marki gowaysata yu diin layta lamaad geeguna qaadaan oo libeetaha witisow aada widaayshe hoo fadaas siyaasad an qaadoy hoo ada walgorod eta hoo fadaas ariir ariir an qaadoy sidii fadaas an qaadoy witisow aada widaayshe may la ka fure waliba la ka furay diin laytaas idin madow idin madaga aada widaayshew kuun sidaas diin layti saddexaad unah qaadaan waliba etaa god abeeso galantay galladay gumay a tano waana geega dadka mayka eh eed an haysato god abeeso galantay galladay gumay a hoo ba'da qof walkinka ogolaa inuu walada ka darsata natiijadu wali nagadaas wali isla ogiyo diin laytaasna arday waliba la ka furay golong lu ulaw golong lu ulaw diin layta afraad geega un waliba ka qaadana arday garasweyne dumay gumay a garasweyne dumay gumay a waliba la ka furay arday gobdhimitiyo
goob hoobe dhimat haddee garasweyne dumiyu dadkii hoggaanka haya dumi diin layta shanaad geega waliba ha ka qaadaane hinjikoo tan geega soomaali qaas ahaan gobollada koonfur galbeed haysatu hinjikoo mayla ka fure go wargurtiyu wargurti dadkii macnihii tusaale ahaan dhulkii barwaaqada linkasaay geega wali ka dhiyo hay aragow hayt sabab iyo ayn dadkii dhulka lahaay maylana markan hinjiko wargurtiyu diin layta lihaad hoo aan walqaladoon caafiya arday waliba qaadaane bisig bogshay biig alab bisig bogshay biig alab diin laytaasna waliba laka furay biri idaalayu biri idaalay iyo laka furay diin layta todobaad arday geeg waliba qaadaane arday diin layta todobaad diin layaa hadalla tan todobaad waliba qaadaane duurbinaay dalaal jiif duurbinaay dalaal jiif waliba laka furay diin laytaas misaaru misaarta duura binaayaas geega dhan uburka io ooda walka geed qaade duurka hamiinkana binaanka linku tabe duurkana iyo binaayas daleelna jeeftiye diin layta siyadaad waliba ka qaadaan ha arday huri ma buuba huri hee ma buuba waliba laka furay diin laytaas shiid maruu shiidaga misgeeda laka shiidow iyo la ere dadku birshay geega waliba jare shiid mara inkasaan oo makiina i ama yurub iyo america iyo australia iska roog waliba la erey bahalka misgeeda laka shiididaa la erey iyadoo inkasaayan dadka soomaalida qaas ahaan mayka ah diin layta sagaalaad arday waliba ka qaadaane may gorne qurux badana may gorne qurux badana walibana laka furay ukungu ukun mal qorna oo bini aadan ma qorna ilaahay ha qori waana suuradaysanta eeda aan suuradaysanta abuurka ilaahay diin layta tumanaad ardaya waliba ka qaadaane diin layta tumanaad ardaya waliba ka qaadaane diin layaa hadal rooray rooray deeru waay rooray rooray deeru waay lamin laka fure waliba laka furay hoosanawtow hoosanawtooda roorto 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 maaqoobada korta ma doono waliba laka furay howuu howe adduunyuu arday diin laytii dhaganka afka maadaama afate una hormariyaana geegka casharkii labaat ilihaad meelumnin roogtay composition alifaadka la ere rewrite gadaalan qora laka ere these sentences jumladoogun gadaalan qora using adagoo isticmaala sida correct verbs ficille saxda eh and joining words iyo erayo walniska hiraw I and I looked at a fiery ama I and I watched daawadi the picture ma sabarka ma isticmaalana look waliba lena I looked at waliba ana fiiriyay the picture ma sabarka watch waliba lin isticmaalay madiada televishonka io dhalada io video io walaagaas fiirsadaas kanna fiiriyow I looked at waliba fiiriyay the picture ma sabarka fiiriy but laakiin but iyo an kee isticmaalana meelugnina leeyay but laakiin iyo iraane mise an I could not understand iyo iraane mise realize waliba lena I looked at the picture ma sabarka fiiri but laakiin I and I could not ma awoodi karna understand it inti aan usu fahma it was ma sabarka in black and white macnihii midow iyo daanga in iska jari soomaalidi soomaalida macnihii lamada kun iyo shanti ii wali ka horeeyay fotooyinka madi ma sabare la suubiyow oo teesaraada fadaasa black and white iyo badanay black and white macnihi kalarka shayka la erow macnihii dalab goonee lin suubsadaayo walibana lahka edaayay waqtigaas waddamo deriska ah oo soomaaliya soomaaliya la deriska lin qaada jaray isbuuciyaha ma qdhaada jaran intii
markaas la naga jiray waqtigaas aan kooyl is eri jiray. Okay, it ma sabarkaas was in black and white, midow iyo cadaan aan iska jiray, black and white ahay, and was colored iyo erane mise named, and was colored iyo lan waliba link weeray tree and snow, tree geedu, snowna barafu. Laakiin hadda tiriidii waliba ka bilaawatay capital letter xaraf weyn, snowtiina capital letter magow. Markan I an could see araga kori neither iyo eraane oo diidma ah mise not only trees or nor snow maylen. I an could see neither, ma araga korna anna trees geedo ma araga korna, nor snow baraf iska dhaafarta warshay geedna ma araga korna. Letter writing warqada sida liin qoro, which of the committee of the following address, addresska saxanka ee committee is correct, macni which of ke committee the following addresses, addressyada hadareeran ama ciwaanada hadareeran ke committee is correct oo saxan. Adi la koofade midig bidata ki saxan adi sheegas. Key structure is furayaalka dhismiyaalka, these things sheyaalkum always have been, mar walba dhiyaayan. A, I am having breakfast ana quraacdo hay, mar walba dhiyaayan may lijeeda. Simple present tense dadablikii baro hay, tennis kalmad afka ingiriiska waayo tennis kaas every day aba leere maalin kasta waldiyow. I am having breakfast ana hata quraacdo hay. Do you always ada markasta get up so late? Ha, madad dambe sidan ka haase. Now and always may lijeeda. Now or present continuous tense a tennis ka koobad, and always only lijeeda. Simple present tense ee waliba kan naga daas helkar hoodan baan tokii structure for dismatch 15 to mission. B, these things shayal kun always happen, mar walba dhiyaayan. The earth dhulka goes dareere round, macni wareega ka dareere, the sun iriida macni dhulka iriida la dareere saasa leey. The sun iriida rises habahas in the east, waliba ka bahas bariha ka bahas, and sets waliba nan dhiyaase in the west iriding ama galbeed sidii aad fadaas aan dhikoy. We on a rarely dif ama maddo oo qaliil eh, we on a rarely dif iyo but aan dhikaan iyo la keeri ing si dif eh waa aan dhikaan at the end dhammaadka of these verbs ficileedun, maddo lay dhika korna la keeri ficileha dareeran ing gadaaliyo maddo lay dhika korna ama si dhif ee waan dhika korna, mar walba iska maska dhika korna. Ujeedadu ma aha anigii sharax doona oo leera naxwaga iyo ka jeedan. Abir waliba ka moogasho ha moogasho, abarshiyay qiimayow, belief rumayow, feel dareemow, forget hilmaamow, hear dheegow, know gorasho, like jeelow, look fiiriyow, like jeelado, look like iska dhegan yata look ma look like afwan macne naku notice indigow remember xasuusasho, madona salaamo wa nagadaas, resemble masuul ka nagasho, see aragow, think that ka fikirow, understand fahmow. Ficileedun maldhika koro la ka eri ng gadaaliyo marmarma sababta la indhiko waaye ma et ficileedun waliba la eray non-continuous verbs ficile ing-da linka daraan ama naxwo ahaan naxwoga gaandari hobana kiin saaran waliba waa model verbs wala linka saw sorry afwan hodhayna model verbs ka sheegi naxwoga linka saw verbs of perceptionis afwan verbs of perceptionis linka se naxwoga ingiriiska markan waliba lena these verbs ficileedun tal aas waliba nin sheegayana what always happens wala mar walba dhiyow. Laakiin casharka waliba leeya lankan buugga ha qori ficileedun maddo lay ing la ka dara koro gadaaliyo, laakiin markasta may ka dara koro iyo leeyo aragday. Hata markii ing la ka dara koro iyo marka linka dara korna may shalayin naxwoga shalayin, marka ing-da la ka dara koro iyo marka linka dara korna anikiin sharaxa doona haddii ada fadaas inti caadi subject ada hormarida
oo jumlahaan ficil ahaan isticmaal ing sharciga macnihi present continuous tense ada shanta makin suuro waa soo la kari tusaale ahaan I am going to school markii aad leeto I subject hor mareed I am going to school and scholar and dareero hayo kastay macnihi I shanti I caawiyaasha shanti auxiliary oo am hay ka badishan go of ficilki ah ya ing ka darti shagayo hay saas haatay kisay abir if ciladun appreciate belief malan isticmaalo karo oo mal ere karo tusaale ahaan I am appearing an waliba ka muuqdo haye in front of you is in hurting ama I am appreciating this book an a book nga hiseyo haye mal ere karo I am believing in an waliba rumeyo haye you adik rumoya haye mal ere karo leelankan kastena laakiin ing da qaab kala linka darawa jirta markii ing da qaab kala linka darawna naxwo linka saw yanagadaas gerund verbal e infinitive verbal ha iyado gerund verbal e infinitive verbal ka qaab kala linka saw yeeta anti subjective kala bon coin subjective usulay nagada u ficilka tusaale ahaan appearing leelero appearing kamo qodowka in front of you is in hortin kamo qodowshe is important for me and either muhim in kataato believing in that anago taas rumeyo I accept you adako ogolaaday haatay am bonay taw gadaal mari wali ballata ah wali ballata knowing gorashoda is very good either am fayla saas haatayo ujeedada saasu these verbs fi'ladun tell us wali banin sheegayna what always happen is wala mar walba dhiyow I hear and dege that you like and ti ada jeele classic music mustikada classic dalada eh inti ada jeele shangartiye macnihi fudud inti ada jeele an dege maylat I remember an wali ba xusuusade tom lan kale era very well eedan xusuusade do you know him ada usugoradaase kastay macnihi simple present tense ayin hata laakin continuous malka dhiga koro la kari onti a subject aan qaadato may ku wabda u koro simple present tense sheegayaan inkastoo feel i forget an anagoo macalin aadan ingiriisi aaminsana anti macnihi la sii koro think i feel i forget i ficiladun an hege kiigay ing wal sii kora naxwo ahaan I'm feeling well eeda wanaag dareemo hay in badanaa aragteen laakiin hata horta simple present tense aan la baro hay laakiin anina waliba siin ka faa'iideeyey intii ing linka dara kora exercises leeliyu underline hosta ka xariiga la kaari the verbs ficile in the passage qormada ka jar that ficilada that tell us han macnihi siniin ka sheegan what always happens wal amal walba dhiyow and those i hang am han hang which tell us hana say on in sheega what is happening now wala ta dhiyo hay macni simple present tense iyo present continuous tense in shal sheegto la koofadeo warmada dareert b what's happening may dhiyo hay continuous ma what always happens may marwal may dhiyo give see la carry the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficile in brackets oo goobo goobo ka jiraan some people hano dad a still wali ha belief ye erane ama are believing eran belief eran sidii ka dhaafan some people dad ko birshay still wali belief wali barumaysanin the world is flat intii adduunyada us macnihi wareeg ay ama halguri ay he said ye us eri you are the joke mylene you are choking ada kafta mo hayt I replied ya an kijibabi I not know melung amelan. I and do not know mugorodow anyone. Qofna mugorodow who does kaaso subiyo. Well, fayang. You know melung eh. Do you know melan e gorodase? He replied, ya usuk jibabi. I'm believing irane maya. I and believe wali barumaysana that inni the earth dulka is flat. Inni dulka fitsinya. I an met macni flat nafsadii qollay I an met waliba la kulmay a man langa la kulmi the other day maalintii kala I an
forget hilmame his name magashay mailan I am forgetting an hilmamo hay his name magashay now hata he said usuwali beray that the earth in it dhulka looks like nakiya saasalana a flat dish sahan bilering melung mailile dash dash you try iskadayad to tell me wali balana are you trying at iskadayo hayte to tell me inti ad in shaked that you believe yelana inti ad rumaysan to him us I asked ya ana warsad I certainly an haqiqadi do so be he answered ya ka jawaabi I ana think mailana I am thinking ana wali ba malayo haye that he is right inti us sahanya and which side dinige of the dish sahanka mailili jeeda adunyada melun dash dash do you do gali other maani on which side dinige of the earth of the dish adunyada do you other live on kakanol sarbeebu madamadana bola iraayn dadka adunyada wareega se macnaha ka qaadayn marna dish oh allah ah oh, allah allo I anna do not know yelata magaradan ama garadaw ana magaradaw he didn't tell me that tas un usme in shagnan special difficult to walyaaba gask oo at adag ya hatana hamaro hayna speech marks walib waha hadalle calaamado laka calaamadeeyo laka shishal reebo hadalka speech marks calaamado hadalku in written conversation wada sheekaysiga qoran we put waliba dhikaane speech marks wada sheekaysiga qoran un waliba dhax dhikaane hob un baahan speech marks calaamado hadalka dhikaane la kaari sharcu calaamadeysa hadalka ah waliba dhikaane quotation ka adar guayt or un bonito quotation markay hadal sheeke ee dareerta round waliba dhikaane wareegada words erayo that are actually hanasay oo dhab ahaanti spoken laka hadalow read a clear laka read this carefully si taxadir leh akri what are you doing at my subio height she asked iyo warsati arwayte what are you doing my subio height iyo su'aal ata hadal la turjumi oo kalu markun she asked iyo warsati walsi macni hadal la sarifow idaacadahana inta badan isticmaalayaan quotation kan noocan waliba sida warka leen dhiki sida laakiin higdi waliba sheegay sidun inni macnihi saasi saas xaaladda eta haatay ama haatiska sayu waliba leedhaa markan what are you doing war adamay suubiyo hayt she asked iyo tari waa hadallaha fasiro hayu I am unhanging waliba suru haya this picture ma sabarkunga suru haya on the wall derbiga I answered iyo anka jawaabi It's a new one ko usubungu. Do you like it? Ada jayla. Edan firi. She looked at waliba firi the it masabarki. Critically si dalaya alle ama si walka shaga ule. Ya firi di for a moment gobto. It's all right. Firi ya. Hadalla fasiru ayu. It's all right. Fayang. She said ya tari. But lakin isn't it upside down? Warmai mafutu gadisi na masabark. Maha ko futu gadisi nga hatay. Saasoo hadalka something is to notice wal ogaysis libiyow ogaysis wal laka biyow full is hakat aragoyte full stops in gudubna a the speech marks macnaheedu calaamado hadalka are waliba ayna above the line macni waliba haadayana calaamado hadalka abaf qiibta kore the line oo macnihi sadarka qiibtis kore la saare oo markii ada hadal sarifaas they iyo go waliba bahayan outside banaanka anka bahayan all other marks calaamado kale oo dhan like commas sadaxa kade ama shalreebaga full stops rogsadaaga ama rojiyaaga and question marks calaamad su'aale macnihi hadalka markii la sarifow sarafka leenka kora sadarka qaybta kora fuu korayan hakad
ama shal reebo i roojiye i calaamad su-aalna gadaala mar walba maraayan saas aan goroy macnihii shal reebaga gadaal mare ama roogjiyaaga gadaal mare amboonayto calaamad su-aalka ya gadaal mare hakadka eeda aan dhib badanya ogaada hata ka hor langa hakad dili hoo isan taarigdaasay madasiinka sheekay intii kale moosh se ka dili lankaas langa military hay macnihii langa laha qobadi madi laha qobadi dembi laha ka oogi oo macnihii dil ii macnihii dhiimo an shal dhexeeya taliyaagii markan usu warqada adduunka layska la hadalay warqadaha qori madi mudi lahaay lankan weliba handhiibay askarti i saraakiili kala intii lankaasayow iyo dhiyan laakiin malaha maya ka qori weliba ha ka qoray sifayl aan fiyay ama qoray jumladda kill yaa qoray kill him not release him macnihii kill him not release him seef lama afle-ow jumladdu lama afluu ma doono wala badbaadiyaas ma doono wala dhiyaas laakiin hakad ka kiirinta meele la dhiga lankan weliba qoray weliba qoray kill him ya qoray dila ama dila madi usa qoray ya hakad geliya meele kill him dila not release him an dhaafteng hal diloy usi laakiin weliba fadaay kill him not aylin dilnay release him hal dhaafayo fadaay dhiyo fadaay laakiin hakadkii galantiis wareegatay jumladda hoba leera kill him hoba leero hakad meele la geliyey weliba waa ahaa dilow not release him an dhaafteng hoba hakadka lahaqaado ama shalreebaga lahaqaado not gadaaliya la dhikona kill him not iyo nagadaas an dilling release him iska dhaafa dhiya saasa nagadaas markan lankan kill him not meelu is erafaday an dilling release him hal dhaafoy weliba hakad ka geliyey oo ilduufay kill him hal diloy hakad ama shalreeba not release him aylin dhaafnay nololahoo hakad garla eedan dhib badanta warqadii sarkaalkii toogashadan gaabilsanaay ama dhiyowkiya lahan dhiibi lanki bararaga lakasi muddo madiha ka wareegatayan ku haya lanki dhiidana sarkaalkii oo warqadaha qori taliyaagi markaasa weliba sandiyaanu numahay ada dil ma neerne una amarka ma fuliyaano lankaasa isan dilen waano dhiya ma siin erne hoo isan dilenba isan ngoolan eri isin dhimadaasan warqadiyahaayan nasiib wanaag warqadan magan warqadan fiirsee leeri maya ada dil ma neerne weliba warqada ka qorana kill him war dile not release him and after laakiin markaasaa weliba eray taliyaagahaay war lankan adiina ma dilna eri you did not kill him ada ma dilna and I did not kill him aniina ma dilna but laakiin coma kill to the man hakada lanka diliyeri lanka shalreebi dili hakad hoo hakada ka dili lakeer yaaba lata markan hakadka iska ilaaliyu full stops and quit the speaker's first word lanka hadalow ama hadlaaga eray shay inka horeeyay begins with waliba ka bilaawday a capital literal care haraf winga ka bilaawday word is like erayo lamidka a set wali usu eri ama an asked la warsaday oo laha sari fauna are followed by waliba reheeyay a comma shal reeba ama hakada rehe ama hamza wii una but waliba dhikaane a full stop roogsi dhikaan ama rooji dhikaan after them gadaaliyo only shaleediye when madi they come at the end of a sentence jumlad dhammaadse la kooya ama jumlad dhammaadse markii la kooya rooji laka roojiye b d when word is madi ereyo like said or asked haddii ereyo sada said wali la eri ama asked la warsaday interrupt macnihi hadhaha galaan the speaker hadalka macnihi lanka hadalaaga ee hadhaha galaan hadalshay the sound dhawaaga half of the sentence dhawaaga half ka mid ee jumladda begins with waliba ka bilaawdaase a small letter xaraf yar macnihi oraalkii oo socda haddii saasa eri iwali lamid ee koyta capital letter malka bilaawaa sidiiya laka wadawa
حرف يرليل كوده والك داندوه وي بيجين ان كبلاو وانا لكاري a new paragraph ورمض عصب وليبا كبلاو وانا each time وقتكست a new speaker حد لان هذا لو كست اما حد لا كست is introduced لبردو معني هذا المركي لبلاو معني جملة عصبة لكبلاو داتو لاي مايك قبضو exercise ليلي رايد قرى لكاري this piece of conversation وضا شاكري سوغن يار قرى لكاري again مدو كالاق or using adagoo استعمالاس speech marks على مدو او حضالك ادي لكو فده انتي اد معنه كفاقر تبوغا انتي ادان قادت او فرقراغ look or فيري لكاري she said look فيري she said يا ولي بطري isn't dead man drank ما يلان كاسي كو دانسان ماها I think an ولي بكا آلي we should cross انتي انا قوي دون the road جدك انصرت يك جوابتي هار هسبند هار تشه انك جوابتي it's too late now حتى وقت دنبو she replied يك جوابتي وعلامة العجيب اما interjection ما دي واللياب معنيه كوي الله you too لمادين لمادين Look, Firia. Where? Mele, you are going. Isang injedan. Call it. Wali ba link where? Ah, maya. Allah. You too, lamading. Look, Firia. Where? Mele, you are going. Isang injedan. Mele, isang injedan, Firia. Call it. Iya. Kuweri. The drank. Lanki. Dansanai. الكوليستيد اما امبريا كود هاي كانت يو وولك اذا ماي ما دريره كورتو او لوغاغا ما كدريره كورتو ما لوغاي كورتو ان استرايت لاين معني جيت كتوسن اما قد كتوسن ما كدريره كورتو ما يادا the best art critics I am an art student and I paint a lot of pictures many people pretend that they understand modern art They always tell you what a picture is about. Of course, many pictures are not about anything. They are just pretty patterns. We like them in the same way that we like pretty content material. I think that young children often appreciate modern pictures better than other anyone else. They notice more. My sister is only 7, but she always tells whether my pictures are good or not. She came into my room yesterday. What are you doing? She asked. I am hanging this picture on the wall. I answered. It's a new one. Do you like it? She looked at it critically for a moment. It's all right, she said. But isn't it upside down? I looked at it again. She was right. It was. Arday, Asharki, labatin illihat. او عيوان شهاي the best art critics gig انتان ينك دنيا عشاركم هو بإسان انباهتين وليبان نيكالاري ريكورتان شانتا قاردود ميلول بإسان روكتان هو إسان مايك هادا لاسان اي هو إسان محاتري اما محاك هادا لاسان كي إسان سين دن اي ونغو سين ديار اني بوغن براكتيس ان بروغريس اف سوماليغا افكي ايو اما افكي ايو كفاسرين دوخة هادا البوي وليبان نيكالاري ريكورتي ادم space increase at hotmail.com يعني كالهري ريكورتان ونون هوبون أرقنا فرينتين وليبا رجيين انتي سيد انك تاكسيها بادن ميلول بيسن مي مقالة اسن روكتان هدي سين كالهري ريكورتان وليبان إلهي كسوك برنامجكم هسين قد بيو هاي بهذا معلمين تي ان نبدئي والبرشودة جيل وليبان اتشي هسين كدير سيي عمر والبا اف سوماليغا محاي اماي سين كفاسري اما سين كفاسري مالان ادن انجريس نفتي اي نفتين نوليبا اندر داري مو هاي ربك أبسينت ما يولي دمانتين نصفك دير أو غيري ذاك وضا جرنا غابرين إنجيدنا الدنيا دو مالك واراو عمالكنا إلهي درتيس انقوبي لانكستو عمالك إلهي درتيس انقوبي ما يولي كان غادن عمال فلاس تراديس إلهي كارغو هاي سهيدنا بطسوي سفرك إيدان ديري حمولكنا إسكيراي كالكلاغ لكوردونا كو إيد انكا كنغو ولي بنا عشاركم عشارك كهيج أنتي أنك كل ما أنا كهر هاب أن النشل قال بني آدم لأن النفطون والإنس دي بيمال السنة بلانتانا أنتي أنك كلنا حاوتكي
نبي محمد عليه السلام ولي بنسين لها بلانتين فردوس وفردوس. Now you can talk. I finished already.